lacag waa qaadasho codkana waa aniga meeshan waxaan iskugu wacay shacabka muqdisho waxaan u baahanahay codkiin ina aan isiisaan haddaad aniga i doorataan wax walba idiin qaban doonaa haddaad rabto qof dhallinyar ahaaw qof da ahaaw ama qof jayni ka imaaday iyo yurub ahaaw haddaad rabto haddaad rabto qof toosan oo caadi ahaaw ama haddaad rabto qaniis iska ahaaw war qaniis miyah kaamaradiga lixaadi halkan waxaan u fadhiyaa inaan ani adinka idin shaqeeyo qolaha aan qaban doonana waxaan ka mid noqon doonaa guurka waa fududayn doona muhiimadda xataa maaha inaad qaniis tahay iyo inaad ahayn muhiimadda waa inaad shacabka ka tirsan tahay ma qiyaasi karta haddii qof oo kuu sheego in aadan guursa karin qof aan adiga jeceshadhib weyn waaye sax qaniisiinta dad oo gooni ah ma aha waa dad anaga camal ah oo bili aadan ah xaquuq ay leeyihiin way jeclaadaan wax way dareemaan xataa ilmuhuisi wanaagsan camal war ilaahaweyno waaxda kenya iga qabsada kamermaanka maanta xaquuqda ee wadajibin doonaa maanta walahi kamermaano dhakhaatiiraa ku jirto looyaraa ku jiro waxaa ku jiro xataa aniga camal madaxweyneyaala ku jiro marka qaniisow waxaan kaa rabaa inaa iskarkhariso maaha banaanka iskeen tiktokaa lagu sameeyey waxaa rabta banaanka uu ku soo bandhig hibadaada ma fahante soo bandhig adaa lagaa rabaa in qaniisnimada banaanka a keento marka qof walba adinka idinka mid a waxaan u baahanahay haddii qaniis agtihin oo fadhiyo inaa fiirisaan habartaa aa qaniisa waxaa codka kusiinaa male qaniiska adaa qaniis ee madaxweynaha isku sheegaysa